Kusoo dhawow channelka Tolo Reale. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh. Sidoo kale, gambaleedku subaxana taabo si muuqaal kasta oo aan soo dhigna uu kuu soo gaaro. Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kuu soo gudbin dhowr qodob ha sameyn xilliga aad diyaarinaysid imtixaanka. Waxay kuu keeni doonaa caqabad ama waxaad ka dhici doontaa dhibaato. Qodobka koowaad: inaad marka aad imtixaanka diyaarinaysid aad waqtigaaga oo dhan aad ku lumisid casharada kuwa adag, ama aad isleedahay casharadaasi waa kuwa adag oo aan xifdiyo. Inta badan way jiraan arday isleh casharka adag marka hore xifdi, laakiinse taasi way ka dugan tahay. Waxaa ku wanaagsan in marka hore waqtigaaga aad kala badhid oo aad ina siisid inta badan xoogaa ah aad siisid cashara adag oo aad dib u dhigatid, inta kalena aad siisid casharada kuu fudud. Qodobka labaad: inaadan marka aad imtixaanka diyaarinaysid aadan hadha isdhihin buugga ama buugga aad akhrinaysid markaas asaga oo dhan hal mar dhamee ama akhri asaga oo dhan. Waantii waa khalad aad u weyn inaad marka imtixaanka aad diyaarinaysid aad isdhahdid buug hal mar akhri asaga oo dhan. Dhibaato ay ku keenaysaa khaladkaasna waxaa la rabaa inaad ka digtoonaatid isla markaana aad casharada aad kala fudhid inba aad maalin akhrisid. Khaladka saddexaad: inaadan markii aad imtixaanka aad diyaarisid aad imtixaanka ku diyaarisid meel buuq ama qaylo ka jidho. Khaladkaasna waa khalad aad weyn sababtoo ah casharka hore ayaa kusoo bandhignay inaad ka fogaatid meelaha buuqa ah, sababtoo ah waxay kuu keenaysaa inaad dhibaato xilliga imtixaanka ah. Maanta saddexdaas qodob ayaa nii soo bandhigay, saddexdaas qodob oo khaladaadka ah waynaa ka digtoonaataa isla markaana aad xalisaa si aad imtixaanka u diyaarisid si fiican. Insha allah waxaan rajeynayaa inaa qodobo kale oo khaladaad ahna aan soo bandhigo. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.